oo kulankani oo ka qabsomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa lagaga arrinsanayay saameynta dadka soo galootiga ku soo qulqulaya magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal oo tiradoodu muddooyinkii ugu dambeeyay marba marka ka dambeysa ay kor u sii kacayso. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan kuwaasi oo isku xog wareystay saameynta dadka soo galootigu ay ku yeelan karaan bulshooyinka kala duwan ee ku nool xuduudaha Soomaaliland oo ugu horreeyo gobolka Awdal oo ah kan xuduudaha ugu badan la wadaaga dalalka kala duwan ee aynu jaarka nahay. Maanta oo xada ay bishu tahay 22 bisha 8-aad waxaa xarunta gobolka Awdal booqashuna ugu yimi gudoomiyaha hadda qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaanu ka wada hadlaynay bal xaaladda gobolka ee soo galootiga halka ay marayso. Waanu uga warranay inaanu nahay gobolka ugu badan ee iminka aad mooddo in lagu soo jabayba. Waxaanu uga warranay gobolka ugu badan ee degenaanshiya ugu badan ka dhex jiro ayna lagu dhex abuurmay. Waxaanu uga warranay in arrintaas ay iminka wax ka qabasho leedahay. Hadhow saana ka daba ka dayeelaynin waafo gobol iyo mid qaran labadaba. Waxaanu isla garanay wixii anagu gobol ahaanu sii qaban karana aanu sii qabanno waxa kaalan la tala qaran laga yeesho way ku mahadsan yihiin hay-adda oo maanta xog soo doontay inay xogogaal noqoto bal xaaladda jirtaasaday tahay. Waxaanu kale uga mahadnaqaynaa warbixinta dhammayska tiran ee ay naga siiyeen xaaladda dadka soo galootiga ah ee gobolka jooga. Safarka saaka aanu ku nimi waa safarkii labaad gobol aanu ku tagnay. Markii hore saaka Gibli baanu soo marnay, haddana Buuraha baanu joognaa. Xog isku midun baanu ka raadinaynay, laakiin xogaha ay na siiyeen baa kala laba ah, saameyntooda kala laba ah, dareemadooda kala laba ah, aad iyo aad u kala duwan bay labada qoloba nooga warrameen. Laakiin mid walba khatarteeda haddana ay leedahay. Gobolkan Awdal waa gobolka ugu dhow xadka caasimadaha, lixda caasimadood waa caasimada ugu dhow xadka, lixda caasimadooda waaweyn waa caasimada ugu dhow xadka. Marka sidaa daraaddeed baa waxay noqotay meesha dadku ugu soo gelitaanka badan yahay. Xad ballaadhanna way la leedahay dalka Itoobiya, xadkeedu wuu dheer yahay. Sidaa daraaddeed bay khatarahedu uga bateen khataraha gobollada kale ay uga bateen. Marka runtii waxaanu jeclaysanay maadaama beryahanba qayladoodu soo baxaysay oo qaylo ay ka imanaysay in aanu xogogaal u noqonno, warbixino iyo riboodana aanu ka diyaarino cidda ay khusaysana aanu u gudbinno oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo aanu la wadaagno hay-adaha iyo laamaha kale dowladda ay khusaysana aanu la wadaagno. Tala qaranna laga yeesho maaha arrintani talo annaga go'aan aan ka qaadan karayno, maaha go'aan wasaaradda arrimaha guduhu iyo barasaabada iyo ay ka qaadan karaan, maaha go'aan keligeed gobol uu ka qaadan karo waxyaala qaarkood. Laakiin go'aan qaran baa looga baahan yahay. Waxyaalaha dadku soo kordhiyeen ee dhibaatooyina gobollada kusoo kordhiyeen, ummadda kusoo kordhiyeen, bulshada kusoo kordhiyeen la eego, khataraha kale ee nagu soo socda la eego iyo waxyaalaha la saadaalinayo in go'aan laga qaato. Qoon maal Islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.